dowladda Itoobiya ayaa qaadaysa tallaabo kama dambaysa ah oo ay ku aqoonsanayso Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo oo fulinaysa heshiiskii is-afgarad ee ay dhowaan wada galeen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Ficilada ay shuraakada ku yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti maxay ka bedelayaan sida ay wax u dhacayaan iyo qorshaha Soomaaliland iyo Itoobiya ay haatan ku midaysan yihiin. Madaxweyne Biixi ayaa la filayaa safar uu aqoonsiga ku soo dhoweynayo inuu ku tago waddanka Itoobiya. Warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyay. Waqtiga rasmiga ah ee ay Addis Ababa aqoonsanayso Hargeysa heshiiskii taariikhiga ahaana la kala saxeexanayo ayaa loo madlan yahay madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaana u kulmaya si kafool kafool. Dhawaaqa ictiraafka Soomaaliland oo ah mid aan ka farxinayn dhegaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa haatan miiska saaran iyadoo ay ku jiraan tallaabooyin iyo ficillo diblomaasiyadeed oo xusul duuba. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelo oo dhowaan ku kulmay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi iyaga oo ka arrinsanaya xaaladahan degdega ah iyo falalka kan aanay filanayn haatanna baashin karayn. Haddaba maxay samayn doonaan Itoobiya iyo Soomaaliland oo isgarabsanaya? Inta aynaanse u gelin, maxay ka bedeli karaan Soomaaliya iyo Jabuuti oo isgarabsanaya? Ficilada haatan la filayo inay qaadayaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi wacaashii ugu dambeysay ee laga helo Jabuuti iyo Soomaaliya oo labadooda madaxweyne ay ku kulmeen magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi ayaa tibaaxaysa inay ka rajo dhigeen tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay haatan kaga hortegi karaan. Ficilada u diyaarsan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, inkastoo ay kala duwan yihiin damaca Geelle iyo doonista Xasan Sheikh Maxamuud, balse waxa ay jaanta isula heleen aqoonsiga Soomaaliland iyo dekedaha Soomaaliland inay isticmaasho Itoobiya oo ay ka soo horjeedeen. Balse xaaladda ayaan labada dhinac isugu mid ahayn oo Jabuuti waxa ay ka taagan tahay kama dambays, maadaama uu dhaqaaleheedu uu hoos u sii hoobanayo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo dhinaca horumarka ah oo ay qaadaan Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixina ay ku noqonayso huq siyaasadeed iyo hagardaamo aanay ka soo kabanayn Jabuuti. Doonista siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaa ah qancinta shacabka ay u sheegeen inay Soomaaliland ka taliyaan iyo inay qaataan hantida ugu badan ee lagu kirayo fariisinka milateri dekedaha Soomaalilandna ku yeeshaan qayb ka mid ah dhaqaalaha ay soo saaraan, kuwaasi oo ay saxiixa ku beddelanayaan. Hungurigaasina waxaa dilay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo dhagjala ku siin waayay dhawaaqyadii iyo dhaqdhaqaaqyadii ay ka sameynayeen adduunka iyo geeska Afrika. Xasan Sheikh Maxamuud iyo madaxweyne Geelle ayaa tallaabooyinkii iyo qorshayaashii ay sameeyeen ayaa ahaa kuwa ay ogyihiin inaanay waxna jiitaa keenayn, maadaama oo tallaabooyinkii diblomaasiyadeedii horeba aanay waxba isbeddel ku samayn xidhiidhkii kobcayay ee Hargeysa iyo Addis Ababa. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si rasmi ah u ogaaday maalinta loo madlan yahay kala saxeexashada heshiiska iyo dhawaaqa aqoonsiga Soomaaliland, waana sababta ay haatan dhaqdhaqaaqyada wadajooga u sameynayaan. Hase yeeshee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo sii wata tallaabooyinkooda diblomaasiyadeed ayaa la filayaa inay kulan dambe ku wada saxeexdaan heshiiskii ay wada galeen sanadkan bilowgiisii, iyada oo dowladda Itoobiyana si weyn loo saadaalinayo inay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Soomaaliland sida ugu dhaqsaha badan. 26-ka Juun oo haatan ay maalmo yari ka dhiman yihiin ayaana ay xeeldheerayaal badani saadaalinayaan inay la beegsanayso, iyadoo warar ka duwan kuwaasina ay sheegayaan in ra'iisul wasaare Abiy Axmed marka uu madaxweyne Biixi ka dego magaalada Addis Ababa uu ku dhawaaqi doono aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland. ilo wareedyada ayaa intaasi ku daraaya inaanay Itoobiya iyo Soomaaliland ahayn keligood, hase yeeshee ay haystaan xulufo iyo gaashaanbuur ballaaran oo ay sameeyeen intii ay heshiiska kan ku jireen qorshihiisa oo ahayd muddo ka badan 2 sannadood. Marxaladaha uu soo maray iyo sida loo soo dhisayay heshiiskan is-afgarad muddada dheer iyo sida uu u najaxay ayaa ah kuwa ay ka soo shaqeeyeen diblomaasiyiinta Itoobiya iyo kuwa Soomaaliland, waxaana haatan mataanuubaya doonista Itoobiya iyo dareenka shacabka Soomaaliland oo u samreeyay 33 sannadood oo lasoo dhaafay inay aqoonsi caalamiya ka helaan waddamada adduunka. Tallaabadani ayaa ah mid guul iyo horumar weyn u horseedaysa Soomaaliland iyo Itoobiya. Madaxweyne Biixina waxa ay siinaysaa fursad kale oo uu mar kale madaxweyne kaga noqon karo Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixineena soo aadan.